inta noola xaqiijiyay inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen dadka dhaawacmana ilaa 408 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwana inta dhaawacantana waxaan leenaa ilaahay caafiyo dadka dhaawaca ee liitana insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo meel kastae wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo inta dhimatana ilaahay u naxariistaan leenahay bulshada waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indhaheeda ama caqligeeda inay waxyeeleeyaan waxaan leenahay aad ha loo foojignaado ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwana waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii hala foojignaado aad iyo aadna ha loo dadaala leenahay amniga hala adkeeyo insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo hayay hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo allahna tala saarahaynaa waana dadaalaynaa bulshadana waxaan leenahay hala foojignaadaan leenahay lama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan allana waa tala saarayna insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo lasii laba jibaaro dadaalkii la dadaalay in lasii laba jibaaro intaas ayaan faraynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.